halkan aad u jeedaan waa wadanka buljam gaar ahaan xarunta iska dhiiba meesha qaxootiga u jeedaan dadka se u jiifaan tani waa ku imaanaysaa dhibbaa soo maraysaa saan laakiin waa kuu dambaysaa ninkii wadankiisa kasoo tago jog laga kari waaye isaan unbaa u dambaysa ma u jeedaa dadka se u jijiifaan qof kasta meesha hadda qabow baa jira hadda oo micnaha hadda maalcadday baa laakiin qoraxdii ma muuqata micnaha dadka meeshay joogaan ise u jijiifaan waa arag kartaa cid xataa micnaha kaa naxaysa ma lahan hadda waxaa meesha jeefa qof saan u duuban yahay dadki waa dad iska qaxooti ah qaxootiga maday kusoo galeen inta laga qaabilaayo bilaa noqoto laba bilaa noqoto marki lagu qaabila xataa meel laguma geynaayo meel waxa lagu geynaya oo rooti umaa ku cuntid maogi meel kale laguma geynayo meel aa ku nasita laguma geynayo wadanka waa qurxan yahay qoraxdiisa maxay kugu taallahay aday gaajo kugu haysaay adaasaa banaa ku jeefanaya yurub yeman aragtaa yaab aragtaa baqli jirad yurub aragtaa yaab aragtaa meesha ka jirta wadanka wuu qurxan yahay waa kana saa wey calankiisu waa ka dadkiisu waa kuna way socdaan laakiin adiga meesha wax kugu haya mataqaan wadankaaga soo nacda laakiin dadkan wadankooday dhisteen saanaa kuu dambaysa qof kasta hadda kuwa hadda ujeedaa soo socdaa carab waa meeshii qaxooti ku yimi ninkan day meeshu jiifa kursi u jeefa weliga wadankaaga intaad joogta kursi ma ku seexatay kursi saar ma ku seexa meesha qashinka lagu shuuro hatanaa meesha isaga jeefan waa hatanaa yurub wuuna joogaa waa dareemi kartaan oo umaleynaa dhib ka jira meesha bal wadanka fiiriya wadankaa quraxdiis makaa aragtaan qof kasta wuxuu isleeyahay ama maabal taga laakiin wax ka soo reeba saa inaad banaan seexato